بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا وانا سدى وقصودة وانا استرتي في حالة كل مغارة بريستر عارق انجريسكا وانا بان كسو قد من البرنامج وحكوه الله وكمل حبنا سياسطة ما انتنا برنامجك وحن كو قادة ريقت وانا حطي الله يدمو للي يرضى ايو بالسيدة وقبي حلها ايان قبيالتا اي عيارها عن الادة وحانا مرتين هو حيس إبراهيم علي وكما قرأت مستر بلاكي مرحبا المركو هرأيتين عن برنامجك قد قلين عن إلا سيدي تركي إلا إنتان يرى عرور لما دايدو حكو قاتاي سكولك بلاوي ملعام دا كالدوان الدوان صورتي لكن سكولك يقو حكا قالي سكولك وصي لح سكولك وصي قرع لير كردي فصل كي قيلا بعد سكولك وصي إلا فصل كي لابعد عن كي قاري سكولك سري سكولك سري 15 مي إلا دا دا قل حيسا وستيو تركي هيد وانا هان عيارها آدوغو ده تيرا وحكو قراي magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda wardiigley digmada wardiigley gaar ahaan xamar jadiid maxamuud xarbi ulkaas oo kooxo kala duwan oo ku jiray kalistaanka ayaa jiray kooxdii uu raasan galay magaalada xaafadda suxaloon jiray muranchay qura alhuda iyo xaafadda maxamuud xarbi oo ku qoray runtii intaasan joogay kadib fasalkaygii saddexaad ee iskuulka sare waxaan ليسو بدر او ان ايمي هرجيسا waxaan ka galay iskuulka first july jaamacadda hargeysa imka ee la yiraahdo ila fasalkii afarad aan ku imi ayay ahayd ila fasalkii afarad ku dhameystay taasoo markaana ii saamaxday in aan hargeysa u ciyaaro ee gobolada maadaama waqtigii aan taagnaa sidii tuba jirkeygii aan ka soo dhex muuqan kareen in aan banaadir ahayn ka qayb galo waxaan noqotay inaan chaanas u helay inaan hargeysaan kasoo muuqdo alxamdulillaah shukran kadib labiisteetkii baa ugu dambeysay cayaarihii gobolada hargeysa lagu qabtay muqdisho lagu qabtay markaa khadka dhexe uga cayaaray hargeysa kadib waan muqdishon ku haray markaas iskuulka sare ka baxay mustaqbalkaygii iyo aqoontii iyo waxbarashada wixii baan sii raacday kadib netherland baan tegay marka dagaalkii dhacay kadib iminkan aniga halkan ayaan joogay والواحد أنا وش أقطع أن حيسو أن رنيرة دي حلا رنيرة أنا أقول لك أن سوى قالوا أن كسر كان رنيرة دي حلا رنيرة نو رنيرة وقت كان عروت هاي هرجيسة أن شو رنيرة نو قوة أن لك حلا قيد تيجي أن كوري يدي مقدسة أن شو بدنا وامي حتى ندب وقصار نقضي هرجيسة حتى أن لا كوري ويا سدح بويا qayb samaysa midoo aminka caruurt ahaayo dee niman dhalinyaraahoo walaalka u yimaado oo kubadda cayaaro israaco oo aan qabyaalad ahayn ayaan arki jiray waayo de waqtigii qaadka la cunay kubadda cayaari jiray de waqtigii habeenkii la maqan yahayna de walaalkii kursi fadhiya wax akhrisanayaan arki jiray markan aan muqdisho kaaga hadlay xaafadda matalan wardiigalayaan deganaa de arday iyo kubadna subaxiina iskuulka wada dhigta galabtiina kala xaafad ah oo xaafadooda kubad ku kala cayaara ama kala koox ku jira ayaan ahay habeenkiina marka fasaxa la yahay badi khamiista habeenka jimcuhu soo gelayo bibitoonka yare lagu shaaheeyo dhalinyaradu isugu yimaadaan makhaayadaha yare lagu shaahelagu caweyno isugu yimaado galabta khamiistoo kale iyo galabta jimcahoo kale waxaa la cayaari jireen kubad ayaa arki jiray lagu wada cayaari jiray ama xaafad xaafad ha loo cayaaro ama dhalinyaro koox la baxday magaca la cayaaro ayay ahayd waqtiga marka aan joogay muqdisho aan ku koray haddii dhalinyaro badan maanta adii tirsan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel garanayo ما قاله قل أيه إلا يمك خلونا وضع حرينا ساسي كاين قبيلة ساسي قبيلة كاهي رجع أنا سجلاس كاهين يقوم قاعد يرى أمد ما تتقانه
inanka heesaa ka mid ah cabdiqaadir jube ee la yidhaahdo cidla cid imaan aqooni dad walaalahoo kale kooxbaame ahay haddana isku galaasa dadka waddanka degana sidaas ayee ahaaye kubadda cagta maahay adu maxamed ciyaar jirta ciyaaro kale haa waxaan ciyaar jiray kubadda miiska oo markaa waxaan ku waxaan bartay 80-kiiyo waxa i baray jamaac cali xuseen ayaa i baray waa markaa aad buluudahay jimcahan iska fadhino jimcaha tababar maanu qaadan jirin daalkiisa markaan xariisannahay markaad meel iska fadhido kala cayaar ayaa arkaysaa isagaa gacanta ay qabtay iminkana mar kastoon cayaarayo isagun baan ahayn xasuusta meelay taalana ma dhaaf waxaad nooga wartaa dhallinyaradii hore oo adigan ka waramay oo qabyaalada iyo siday ka ahaayeen iyo dilidinkii sida ay buluudaha kuwan dambe wax weyn baa jira runtii aan la saasan jirin faraqa u dhexeeya waxa weeye dhallinyaradeed waqtigaas anigu tvna maanu daawan jirin wax dhegta lagu qabto la dhegaystana maanu lahayn cayaaro life loo daawanayo oo dee lagu soo jeedayana maanu may jirin sida qaadkunu xadda yahayna iyo waxaan kale ku dhex qarsoona isdaba cararayaana waddanka ma jirin laakiin markaad iminka aragto annagu waqtiga aanu yaryarayn wax aanu ku degan jirnay ka kooxaha koowaad ee matal markaan argeysa joogo kale aan yaraa ninkii ugu horreeyey ee dhallinyaro ah ee aan islaahdo ku dayo kubad cag buu cayaaraa anigoo malaha ilmo yar ah wuxuu la jirnay saaqa la yidhaahdo waa biruuc cayaar jiray markii dambena 40-kii xamar buu yimi shan nin oo hargeysa lagala haray dowladda hoose ee xamar munishiibiyo cayaar jiray markii xamar aan joogayna raggii aan ku riyoon jiray in aan ku daydo nin ka mida garoomada muqdisho garoomada maxamed xad baan kula cayaaray allahu naxariistay cabdilaahi cabdi baa loola jiray waa number 9-kii national teamkii soomaaliya ayuu cayaari jiray marka waxaad arkaysay moodalka iyagu wuxuu ku xirnaa kudayashada iyadu kuwa waddanka gudihiisa jooga sidii u labistaan baanu labisan jirnay sidii timaa u xiirtaan baanu u xiiran jirnay sida ay u hadlayaan ayaan isku dayi jirnay inaanu u hadallo sida uu u dhaqo baan isku dayi jirnay inuu u dhaqo markaa dhaqanka iyagii kamuu baxsanayn kan waddanka gudihiisa ee dhaqankii soomaalida iyo diintii islaamka ku salaysan ama kuwa maanta jooga waxay ku dayanayaan kuwa adduunka cayaaray ka iminka hergeso kale aan dhex marayo ama burcoo kale iyo waxaad arkaysaa waxyaaba runtii aan ku farxad gelinayn badalkasa dhallinyaradii qaabka u socdaan qaabka dharka u gashan yihiin timahasilo de waxay ku dayanayaan waxay tvga ka daawanayaan laakiin anoo kuwii nala dhashay waddanka gudihiisa joogay ee nala diinta ahaa ee nala dhaqanka ahaa ee nala dadka habaan ku dayan jirnay sidaasa lagu kala duwan waxaan xasuustaa dhallinyaro kubadda ciyaaraysa oo qaabka sii cunaya ka hor intaan kubadda la ciyaaran oo iska sii kululaynaya idinkuma iska sii kululayn jirtaa intaan kubadda la ciyaaran takala qaadka iyo balootu maxaa ka dhexeeya ismeelma maraa xad xidhiidh ma wada yeelan karaa xidhiidh ma wada yeelan karaa nin qaad cunay waa laga yaabaa dhif in laga helo 12 cayaartooy mid un iska raab waa laga yaabaa matalan markii hargeysa anu cayaarayay 3-4 cayaartooy oo maalinta jimca haddee cuno qaad waa laga yaabaa laakiin ma ahayn sida loo cuno sidan mu ahayn waysan ugu yaraaye isku meel ma geli karaan jidhkaygaan dhisaya oo masalis iyo murqaan u baahanahay kubadda waxaa tuura ee xoogga u yeela waa sida cayaaryahanku murqihiisa hoose ay u dhisan yihiin waan fadhiisanayaa oo masalis ma dhisayo oo kubad baan rabaa xooga inay lugteyda ka baxdo iyo qaadoon cunay isku meel ma gasho waxaad iga warantaa markan kubadda la ciyaarayo waxaan maqli jiray in la isxareeyo oo magaraansaa deed soo tababartaan oo waxaasoo dhan magaraansaa qofkii laga xareeyo ma jirtaa iminka adiga waddanka maay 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 nin baan wareystay burcaan isku waqtigan isaguna waqtigan gasho cayaarayo burca cayaari jiray yankuuli iga warano ma jirta buuri bisha juun marka iskuulka sidaa loo xiro ee lala xarin jiray hargeysaan horta xasuustaanu gobol kastana waa la xarin jiray 16 gobol ee soomaaliya waqtiga ay ka koobnayn gobol kasta waqtigaasa la xarin jiray 80-kii iyo 1980-kii waxaan ku xaraysnay gabiile iskuulka timcade qalax
diraasho noqoto, qaado quraac, casho, hurdo, tababarkii. Waayo waxaa lagu tababarayaa in aad gobolkan guuriso hoyso. Waxaa lagu tababarayaa kuwa dhigaaga ah oo kula mid ah wax in aad ka guulaysato. Ilaa rag baa iska hor imaanaysaan. Waxaa lagu tababarayaa in aanad daalin kubadda inta 90 daqiiqo garoonka aad ku jirto. Mar baa dhacaysa cayaaraha finalka oo kale semi finalka kala yimaado. Tilan cayaad banaadir aan iska hor imaan oo kale. Dibi istaytan ki baxay. Tii 30 daqiiqo oo lagu eeyaa dara. Una slo bas fela. Waxaa rabaa adkaysiga aad kaga baxayso waxaasoo dhan 30 cisho ayaa la siiyaa. Sameyn jiray hadduu macalinku tababar ku siinayo, hadduu qaab cayaareedka ku kordhinayo, jirkaaga dhisayo, daalka kaa biinayo. Laakiin kuwa iminka waxa la yidhi guryuhun baa looga yeedhaa unoo maanta berse la dhoofayo in baa la soo xareeya baa la cayaaraya. Taasi ma wanaagsana. Dhalinyaradan maxaad u soo jeedin lahayd? Inagoo kusii siqaynaa barnaamijka gudisaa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 
aaminaan meel kasta oo ay ka joogaan dalkooda iyo dadkoodaba in ay aaminaan oo ay fadhiistaan. Nin kastaaba meeshuu raba ha joogo, Soomaaliya, Soomaaliland, meeshuu raba ha joogo, in uu aamino halka uu joogo. Halkaa uu joogo ayaa sharafi ugu jirtaa, halkaa uu joogo ayaa wanaagiisu ku jirtaa, halkaa uu joogo ayaa caafimaadkiisu ku jirtaa. Haddii aad helaysaan waxbarasho, dabadda scholarshipa aad raadsan kartaa. Haddii aqoon ku timaadaan ay jirto inaad dabadda timaadaan. Haddii hab xeeladeed kale oo nabadgelyadeed ku jirto ay tahay inaad wax u doonto. Haddii aad shaqo u raadsanayso goboladaada wadamada jaarka inaad tagtaan, raggii hore way socon jireen, waxbarashona way doonan jireen, shaqana way doonan jireen, laakiin tahriibtan la marayo saxaraha. Waxaan kula talin lahaa adeerayaal, walaalayaal, iska daay. Waxaan dhib waa aragteen intii ka soo noqotay ayaa sheekaynu ku filan. Nin kastaba waxa aad aaminta halka aad joogto. Tusaale, waxaan kuu soo qaadanaya Hargeysa inaan dawaar walaabaan dharka gaabsanay. Dharka turani baase waxaan ku yiri war waxba tahriib wey dadku way tahriibayaa, bal fikradiisa ayag baansan. Wuxuu ku yiri labadan baabuur hor taaga ma taqaana baabuurtan yarare Hargeysa maxaa la yidhahdaa tukhaan. Tukhaankan laba nin baa wado caynkaas weeye, haye labadan dugaaraan haysto, kaana ninkaasa igu shaqeeya, kana anigaa yaad ka dhaxashay. Waan kuyi dabaalnimada farsamada kala dhexla aabahay baa ibaray walaalaa naxariistay, aabahay baa ibaray. Wuxuu yidhi dugaarkaasaan caruurna ka biiliyaa, gurina ka dhisa, caruurna iskuul ka tagtaa, ana aan ku shaqeeya. Wuu yidhi adeer haddaan saxaraa maraya waxay siinaya, haddaan toolkiimad kama helaya kama helayo, war ognahay halkan, war ognahay. Marka halkan caruurna baa lagu korinaya. Marka waxaan kula talin lahaa ninkii waxbaranaya, ninkii wadankiina aaminaya, wax kastaba inaa isku dayaan. Dowladahana waxaan kula talin lahaa, dowladda Soomaalilan, dadkan dhalinyaradu wacyigelin bay u baahan yihiin, in wax loo qabtay baahan yihiin. Ciyaaraha waxaa laga soo bilaabi jiray hoosta, maxaad iyagana tala siin lahayn? Waxaan kula talinayaa wasaaradda Soomaalilan, waxaan kula talinayaa iyo cid kasta oo af Soomaali ku hadlaysaba afkayga dhegaysanaysa, ciyaaruhu kama bilaabmaan Serie A, kooxaha koowaad kama bilaabmaan. Ardaygu rajo ayuu sameeyaa ciyaaryahanku. Ciyaaraha waxaa laga soo bilaabaa iskuullada hoose. Iskuullada hoose ma gaadhaan in garoonka kubadda cagta lagu qabto wax, garoomo normal ah ayaa loogu soo qabtaa. Iskuullada dhexe, ciyaarihii iskuullada ha la soo nooleeyo, ciyaarihii iskuullada ha la soo nooleeyo. Degmo kastaaba iskuul bay leedahay, degmo kastaaba iskuul baa ku yaalla, degmo kastaaba tababara loo sameeyo, tababarahaasi uu soo xiro ciyaartooyda degmada u cayaaraya. Ciyaaraha iskuulada marka ay dhammaadaan, ciyaarihii degmada la qabto. Ciyaarihii degmooyinka marka ay dhammaadaan, gobol kastaaba, wadan kastaaba, ama Soomaali ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, gobolada ay ka dhisan tahay ay samaystaan marka tababarihii kubadda cagta ee gobolka, matalan Soomaaliland oo kale, laba tababara loo sameynaya. Burco waxaan usoo hadalqaadana usoo halqabsanaya, waxaa lagu yiri del waxaa laga soo kaxeeyaa meelaha, waana gobolkayga, inkastaan u cayaarin, haddana waxaan jecelahay inay muuqdaan. Maxaa durco ku dooratay? Maxaa laga soo kaxeeya? Ciyaartooyda, in ciyaartooyda sidee lagu soo xulaa? Ciyaartooyda waa in lagu soo xulo inta la sameeyo ciyaarihii iskuullada, ciyaarihii degmooyinka, oo qabyaalada ka banaanaato in la soo xulo weeyaan.
كدي تابره أن تقدر تران لكيانه أما بورم على لكيانه أما صار على لكيانه ما قبيال قطارن ما قبيال قطارن أوليس كي هاي استق على أرضك عيرين كشوف في عيها تك كشنو في عيها قبر خلاص قبر كسان حتى تران سود قلبه عن نقطانه إلى هم يكوي تون قبر على نقطان ما يشوف على روا لو هم إيجي تشيلوا وقت جيجي بورا على المادير با لو هم إيجي تشيل كوه بن حسوس تحمر أن كتشري أفر إنهم أول على آه إن يقول إيه شري مركب عيار عيارهم ما قرأ سياسة دي وغير هبل وقبيلة دي مع إنه قوس ما المش وح إنهم كره بتاع جبر كان أما تقدر هن نقضوا أما صار هن نقضوا أما السنة هن نقضوا أما جبر هن نقضوا إيه كله جبر كاعن وح أنا قدر أدع سنة جبر كان عضو عيار يسوا إن المجلس إيه شو هيس تسوى إيه ترتارا ترتارا وح نقار هن سو ما لمسوا شيء دنيا ولسوا شيء دنيا وليبه كدومي ياشو قبل الله مرك الحرية إنه لو قدروا إنه سبورتس ما نحن وياه وايو نمك ما لحد قبل الله تشوفه هاد سبورتس كي يقانا عيارها يقانا وحيرير في عن وكل قعلة لا يرانا يانين لا ليردي هالك وحكم كم يا مرك تين ونكسن وان قبيلة دي وحول الله ما عيارو يكور يا مرك إنك كدومي قبل وح أم قانا يا dadalada een gobolka ka jira iyo maayashadaba inta waxaan qoray tan laa in lagu saleeyo si fiigooda inay ciyaaraha een yaqaanaan okay imka dhalinyaradii hore ee nidaamka salaatay ee soo ciyaar jirtay kubada ama ciyaaraha kala ciyaaraha fududna cidona baan noqdaan een maxaad nooga sheegi kartaa ee hadii loo baahdo ama dawladdu baahdo ama dawladdu oo soo baxdo hadii cidu baahdo talo hadii la weydiinayo ama maxay idey لأن يقال أفترض خبرته لا شيء فعلاً ماشي دي لو يدين لها ياد نقطة ما عم كرتها الأوران كرا لو تيجي كرا إيه كرا مرك أنا كهلا بتلا خبرته أول كوي قبل وقت كلون شري يمكن هرقيس تشوفه تبدأ يردك بدأ عقده وحاب تشوفه توابري هي مرود تشح محمود بدأ تشوفه درب لبا والله برتريجة كي مرك البرئ كانوا آه بدأ تشوفه عبد في اليوم شعب محمد شريت تشوفه مرنا قاسم يقول كسر نقدوا سعره عيارها سبب باتشوغا عبد الشكور باتشوغا عثمان حسن فارح عثمان وحر او اسو ولي با وحوين كبدلي كار او دولته هوسه كشقينه شقيه دولته هوسه و بلاون ملان اللي بي ستيت كسته ستيتنك ايو بلاو وحوين كبدلي كار وحكا قبان كرا جوغا عاد را جوغا او سو مره او اها يمكن لا نغوت كنا لا كودو كاد جوغا وركي غدنبيساي و سيرك عدالته soo maray waa inta kubada cagta ku sheegay hadii loo yeero leeyahay ciyaarii gobolada si loo sameeyaa talana ma qasay gobolada basketski uu higaas kubada gacanta basket foolna hadalkiisa bedda tennisna khadka boo ka hadda cagta wasiyadna noo cagta wasiino de waxa soo dhanba waa lagu bixi jiray waxa soo dhanba de gobolku isaga oo intiisa ba wata ay ku bixi jiray imi gobol dhan waxa ka soo leeyahay kubada cago kali wata baasik tan maxaad nooga sheegi kartaa baasik waxa jooga laban badii macallin iyaga oo macallimiin ah haddana ciyaarta ciyaar jiray aabihii baasik jooga shaari baa jooga abdi xakiin san yara jooga waa laba macallin bay ahaayeen shaari waa macallinka abdi xakiin abdi xakiin waa macallinkii niman yar yar oo xataa imika dursi nala jooga oo halkan jooga soo saari weeye labadaa macallin labadiiba way joogaan haddii la doonayo in basketkii iyo xeeladihiisii iyo xirfadihi ifan haddii la rabo inay macallimiin u tababaraan soo saartay basket way joogaan fooligii ibraah xataa jooga intaan ka xasuusnahay saddex ilin ba saddex ilin xasan xoolre ilaahay caafimaad kamaasi ilaahay caafimaad nin qiimo le ahaa nin aada u qiimo leh oo gacanta markuu basketka ku dhigo mar keliya ayaa gobolkii qolgobyadkiisan oran jiray galabto kale ayaan kubada cagtana semi final ciyaarna aawana semi final ciyaara yaaneen basketki fooligina semi final ciyaar jiray semi final intaas oo golba intaas oo magac baameen allahay dad walaala oo sunnaha oo isjecel baameen ah hadii la doonayo in la dhiso intaas uu joogo hargeysa waana ka maqlay in wasaaraddu yeedho la tashato hor fadhiisato sidii wax loo dhisi lahaa la weydiiyo niman xasteeya iyo niman ka hor joogsanaya midna maaha inuu wax ku kordhiya mooyaane هذه هي الدولة المهنسة
أدوك تيار موت هذي إن رحت لا إن الله جاك بحضو لين عيدون طبعا نقطة أنت أدوك تيار الفريقة ها أنا طلعنا بهنا إلا يمكن أقول هذا أنت ودوك تيار كل عشرة بدعك تهون وأنا قاعد أتأكد منك عيار أنا وقت هنا تيم ما قارنا أنت الصبح كوا طلع وطن كي وقت جا أنت وأكره هذي الله بحضو طلع يوسف رودي سيرها عيارا مركز تيار بنا حيس وقت جا قال جا عدود محسن طيب هي ملتقات كذا نقاط بشيء بعد ما حسيت هذي أتمنى استبلاك دا واحد سوق أنا قلت شيء قبل قبدي برنامج كأني دلي رضا يو عيارها أو عن ما تكون قاعد تيجي إني استوديو من وكل أي ستارتي في حارونتون بريستول عارف أنا جريسكا وحنا يدي سو صار يدي نسوي شيء دني يعني قاعد أحمد براين شام حيد دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضي